بسم الله الرحمن الرحيم وحنا نقدر أول نسوي أيرو تي في إن كسرنا هذا برنامج عصبة كياه اللي إنه إن أربعة بدل أو حساسية هي أربعة بدل أو عصبة كسرنا في جيس كافريكا إن ما توه حمر تيجوا بقر إكية أو على ما كياه الله إن جيس كافريكا حالنا جيس كافريكا هي صد جيس كافريكا بقر إكية كسرنا وحنا كويدين يا سواشة إن مانتا إن دولة فدرالك واحد سيحدي هشيس آد مهم وقا هشيس ده حقال آد مهم رو مدر السوقي وإن سيحيان لبضا قوله إن قولها إن وصيره دا لاي سيحيان مدو حينها لآد وقوحالي بل إن وقفا فاهي وحو كساب سيحي هشيس كاس إي فايدة دو وجرتو إن حيبها إن صوماليا إي قودهان صوماليا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا أقول لكم أن أنا أعرف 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 أن أنا كوسوفا سيدان مجالا تركيا دركا تركيا يرادو ويوى هشيس كوسوفا سيدس كاشي امني او لابد دولوز كاشانيان هشيس كني فنتي وهاو دير بدو تاجيا ومدى صومالي يدول نمد يقرا نمالا ان مركالا ادب اصو مغولان او ادب كيب او نغولان اما يلجان غدا دوني تاكالا هشيس كوليا يخضب بدن او مهما او انتومي مسلان هاكا صغارن دونو كو wuxuu ku soo beegmay xilli xasaasi ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo badahooga ay wadamo cadawga iska kaashadeen iyagoo kaashanaya shakhsiyaad yani gooni u goosata ee dhulka ummad Soomaaliyeed ku soo fognaayeen taas waa mid laba waxay ku soo beegantay xilli ay dadka Soomaaliyeed baahi weyn u qabeen ilaalinta badahooga sad la socota badaha Soomaaliya boqolal wadan ayaa ka jilaabto oo ka kalumaysato sharci darro ayaa ka jira macdan baa laga gurtaa yani dawladda Soomaaliya awood u ma lahayn in ciidamada badda ama la abuuro xilligan marka ka labadna waxa weeye dawladda Turkiga in ay kafaalo qaado ama ay buuxiso amniga iyo ilaalada iyo gaafureega badaha Soomaaliyeed ee badweynta India iyo badda Casba qodob saddexaad waxa weeye ummada Soomaaliyeed oo loo diyaarin doono loona leelin doono ciidamo kala duwan oo ah ciidamada cirka ciidamada badda ciidamada dhulka nooc walba leh dawladda Turkiga waxay Soomaaliya ku leedahay saldhig ugu weyn saldhigada ka baxsan dhulka Turkiga marka taasi waxay na tusinaysaa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed hadda ay rajo gashay waxa kale oo rajada ku jira dhalinyaradeena Soomaaliyeed ku nool gudduweynaha outer state oo qayb ka noqon doona ciidamadaasi la tababari doono oo badda iyo bariga iyo dhawaba loo tababari doono marka ummada Soomaaliyeed maanta meel walba jooga gudaha iyo dibadba aad bay u riyaaqeen dawladda Soomaaliyeed oo runtii u galwadeen ka yahay mudan Xasheem Maxamuud iyo Raisul Wasaaraha Cabdi Xamse Cabdi Barre labada gole iyo golaha wasiiradaba Soomaalidu maanta waxay u soo direen tahniyado iyo hambalyo waayo in badan waxa la raadinayay wadan aan la isku halayn karo oo dalkana difaaci kara dad badan waxay ka hadlayeen khayraadka dalka Turkiga waxa kale uu qayb ka yahay Maxamed Wadan in yar ka hadlo wadanka labaad ee ugu awooda badan isbaheysiga loo yaqaan NATO Turkiga waa wadanka kaliya ee leh awoodaha diyaaradaha xambaara isagoo dhulkiisa joogin ka dagaal gali kara bad iyo bari iyo cir iyo meel walba marka waa dowlad dhinaca technology-ga yani ku horeysa waa dowlad dhaqaalaha yani kaabta waa dowlad adduunka laga hibeysto marka inaga ka Soomaalihana adoo badan iyo dad badan oo nagu soo socda ayaa gadaal u joogsanayo waxa kale oo imanaya in dadka Soomaaliyeed sida ay hadda ka hor oo Erdogan oo Prime Minister ama ku Soomaaliyeed yimid oo indhaha caalamka u tusay Soomaalida ahmiyadda Soomaalida ay leedahay ayaa iyadana runtii meesha ku jirto in aan yani adduunka ay maartay marka la dib u arki doonaan waagartay waxa leedahay waxa soo afjari doonaa barnaamijyo badan oo ku hareersana Soomaaliya waagartay boqor iyo kiile waxaad ku soo jeedaa boqoradii ka talin jiray gobolka Awdal magaalada Sayla ee guud ahaan boqortooyada meesha ka jirjirtay waxa tahay boqor meesha ka soo jeeda maxaa idinka ahaan gobolka Hawl boqortooyadaas maxuu idinku fadhiyaa barnaamijka hadda la seexay waa su'aal aad u mudan oo runtii qara weyn anaga ka hadaanuna boqorada dhulka ka talin jiray dhulweynaha maanta loo yaqaan Ethiopia inteeda badan ilaa iyo Eritrea ilaa iyo dhulka deegaanka Soomaaliyeed boqoradaas dhulka ka talin iyo Gedabursi waxay iskaashi la lahaayeen dawladdii awoodda badneed ee Cusmaaniyiinta loo oran jiray
كهرنا وحي الله حي إسكاشي دولتي مين يسنج تشينا كتلجري دولتي كتلجري مالديفيس يا إنديا يا ويا الله حيين وخنتي حدان كسر نظام مكان ما أنت واحد دعي وحي دب إنه واحد سوسينا سا دولنا دي ووينا سلبيين تا برتغالس كي غريق يعيد والبلها أو كاف لنا لنا كاها بسينين تا يسيد عنا مرة وربع إسكاشي ولا حين دولتة تركيا أو مركز أيه من العثمانيين تا مجال هذا سيلع ومجاله كلن سطعي قرومة بدن أدوك كل من أو إسلام يقال يعيد والبلا ومجال يالا آثار يرحل حتى عثمانيين تا مجال هذا سيلع وحقو أصلا أوروبا قل أو دجال يهنو أو عثمانيين تا زكت السنة وحقو أصلا رج ووين أو هجامي يالا لكن ومل قريو أو على دونين إن لقاه الله ضد كثير أو يستين إن بدن وحقو عن هذين يين سي لوس وصاره أهمية قيمة مجال هذا سيلع Djibouti iyo Hargeysa go'noostada ayaa waxa iska kaashan jireen in marobal hor istaago dib u dhisida magaalada Saylac iyo ahmiyadda ay lahayd inaga marka maanta waxaan inoo muuqato hogol qurux badan in yaani dib magaalada Saylac ay u bulaali doonto magaalada Saylac oo ku wada inay noqoto caasimadda awd state noqon doonto ee dawladda Turkiga ay iman doonaan dhowr mar dalka Djibouti ayay inta ka soo galeen ayay dhulka yimaadeen weyna ka hadleen oo wixii dhulka waxa ku haasa boqolaal baarte Turkiga oo dadkii deegaan buursi iyo anaga xirirka naga dhaxeeyay ee waxaas dhan baa soo bixi doona waxa kale oo soo bixi doono ee magaalada la yiraahdo Istanbul oo waga loo jira Constantinople furoshadeedii ciidanka ugu badnaa reer awdal bay ahaayeen ee furtay Erdogan oo ka hadlaya ayaa asaga qiray oo yiri Soomaalidu dad geesiyaal ah ayay ahaan jireen iyagaana qayb ka ah dadkii meesha furtay waxaan u baahanahay inay dhaqanka awoowayaasho dib oo la soo noqdaan dhalkii marka magaalada Saylac maanta uu ifayaa Saylac waxa ku habsaday Nacab ku habsaday waxa ku soo habsaday duulan meel walba sagay imid Habashi oo Nacab magaaladaas iyo qiimaha leedahay ayaa imid duulan ku soo ah inaga marka Real Madrid ahaan waxa noo muuqato in Real Madrid iyo madagada Buuse iyo dadka Soomaaliyeed ay nagu daabnaa ama dadka Islaamka ee waagaran hoggaaminayay inay kulli maanta u tahay waab cusub u bariyay waan soo dhaweynayna waan geyn doonaa safaaradaana ka furi doonaa madaxweynaha ka furi doonaa agabkan hadda baashaana hayo arkaysid waa de waxa ka soo jeeda saldamada adol imbaaya iyo boqoradaasi alaabtan oo badan oo aanu hayno oo kaydinay oo meela sil ayaa leh oo dahab iyo nooc walba ka sameysanna waanu keenin doonaa insha Allah ee dawadayaal soo sheegay boqorkiye waa dahab iyo qalin iyo lamaan waxyaabi ma laga yaaba in saldamadii ama qasrigii boqorkiye inuu soo noqdo insha Allah waxa uu noqon doonaa waxaan dhisi doonaa qasriyadii ugaasiyada qasriyadii boqorada gudaha bursiga xulaha jir boqoro markii dambana 1607 wixii ka dambeeyayna nidaamka ugaasiyada loo guuray imika ugaasinimada dib loo soo celin boqornimada dib baan soo celinayna saldanada difaaca weyneed ee caalamka ku xirnaayna insha Allah waan soo celin doonaa ee faafala kasoo wariye muuqda waxa uu u heelinaya dadka gobolka awdal iyo dhulka maanta de la soo sheeqiyay ee adan baayl hore jiray ilaa iyo harar iyo dil dhaba ilaa iyo Addis Ababa dhulkaasi dadka yaala ee maanta luqadaha badan ku hadla oo dadkii boqoradan hoos imaan jiray iyo saldanadan dadkaas oo dhan oo xataa ilaa koonfurta Soomaaliya yaala ilaa iyo NFD oo dadkii halka ka hayaamay oo dagaaladii ay ku qabsadeen waxaas oo dhan baynu soo celin doonaa waxa kale oo la soo celin doonaa qoomiyada badan oo maanta Eritrea iyo dhulka Amhaarada iyo Tigray ku nool oo dadkeena ayaa jira oo dadkii deegaan Buurse iyo Soomaali bale iyaga laftooda markay arrimaha noocaan ay arkaan inay dhaqdhaqaaqayaan fariimaan ka helnaa tahniyadan ka helnaa dirtaway imka tahniyadii fariimihii way imanayaan Eritrea ka imanayaan oo ummad dhan oo gudaha Buurse degan oo qoomiyada Saahil ilaado barkeed waa gudaha Buurse qoomiyada Beecel ilaado gudaha Buurse ku jira meel walba ka imanayaan marka rajada ummada Soomaaliyeed iyo tan gudaha Buurse ba waxay ku jirtaa dadka Soomaalida dhabta ah inay wadankan hoggaankiisa qabtaan oo meesha laga saaray dadka la Soomaaliyeeyay oo ay ka mid yihiin dadka nacabka ah ee oromada iyo balaayada kale iyo xamaarada u yeeranaya in meesha laga saaro oo iyaguna ay noqdaan dad dewa loo talin jiray kubii loo talin jiray ayaa talada haabtay iyagoo cadawga gacan ka helay marka waxaas oo dhan way soo noqon doonaan inda maalle Muqdisho iyo Baraawe iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Galbaare maalin dhow iftiinkooda ayaa isqabsan doona insha Allah waa gartay in dawadiyal waxaan ka hadli doonaa boqortooyadii Irkiye iyo dadkii shaqaalihii ka shaqeyn jiray boqortooyadii qasriga meesha ay dhamaan barnaamijyada dambe soo socdo maanta aan u soo noqdo
dumarka reer awdal ayaa hadlaya maanta ayagoo codeyr ku dhawaaqaya yay la hadlayeen maxayse tahay xaaladda xilligan ay ka qayliyeen ay la hadliyeen aad baan u hambalyeynayaa horta waana bogaadinayaa haweenka xariirta ah ee gadabursi ee ka hadlay yani gobolka degmada gabiley ee dhulka gadabursi runtii beelaha bahasa maroon weliba gaar ahaan saldanada halkaa ka jiri jiray nawaaxiga meesha la yihaahdo agabar ilaa iyo lafta boqorka ilaa farda lagu xid boqoradeena fadhiyi jiray dhulkaas o dhan waa dhul taariikhi oon ka hadli doono insha allah si goonooga hadli doono marwooyinka gadabursi waa dad runtii aada u ixtiraam ah oo runtii ooryooyin toolmoon ah hadalladoodu waxay hadallo guubaaba ah waxay la hadlayeen ragga gadabursi ee habranaya ee hargeysa lagu bahdilo ee inta albaabada laga xidhay qaarkood weliba iyagoo mansabka ay sitay inta lagu ixtiraami waayey haddana abtinimo ku yooyootamay oo haddana abtinimada inta lagu ixtiraamiya dabada laag laga soo geliyey waxay la hadlayeen madaxweyne ku-xigeenka waxay la hadlayeen wasiirada meesha fadhiya habranaya waxay sheegeen waxay dad shan kun qaadataan qofkiiba annagaa toban kun oo doolar idan siinayno bishii yacni haweenka gadabursi lilmada gobo kale waa la bahdilay sharaf darraa ku dhacday hablahoogii iyo inamadoodiiba yani caloriyow iyo yani meel la wada fadhiyo kuwii markaa ay dad miciin bidayeen ayay horta la hadlayeen si fiican oo gobonimo lehna way oola hadleen laakiin nasiib darro kuwaasi halkaa jooga dad damiir iyo damqasho iyo dadnimo leh horaan u sheegnay ma aha waayo haddii dadnimo leeyihiin maalintaasi maxamedow albaabada laga xiranayo oo mansabkooga lagu ixtiraam waayey oo dadnimadoodii iyo kudurbiishinka ay waxaan geliyeen ay sheeganayaan dhismihii ay dhiseen waxaa somalilandu lagu yeero ayaa lagu ixtiraami waayey qofka hadduu ku ixtiraami waayo ma tihid qof bilaa dhul ah ma tihid qof bilaa dad ah ma tihid qof bilaa yani isra ma tihid waa in dadkaaga aada ku soo noqoto oo aada yagleelato markaa gabdhahaasi ama marwooyinkaasi waxaan rajaynayaa hadalkooga inuu meel mar noqdo waxay qubeynaysaa oo kale maamulka awdu state oo dhawaan dhulkaas inuu dee gacanta ku dhiga la rajaynayo ayay qubeynaysaa biyo sacabadaada laga dhargaa ayay kula hadleen way duur xuleen way u sarbeebeen hadal qayaxan bay kula hadleen waa hadday wax maqlayaan runtii markaa marwooyinkaasi aad baan loogu dirsaday waan u tahdiyeynaynaa kuwa boorama ka hadlaya luqayo iyo saylac iyo dila iyo baki iyo gebile iyo wajhale dhammaan haweenka gadabursi runtii caloriyow iyo waxay meel la joogaan ama dibada joogaan ama gudaha joogaan waxay aada uga caloriyow uga xun yihiin raggii yacni gadabursi oo wada habranaya oo wada baqanaya oo wada dhuumanaya oo aan hadli kari oo asaa guda hata aan hadal ku celin karin waayo haweenku dee xifaaltan haweenka kale xifaalta kala dhexeeya markaa markii haweenka kale ay dee raggoogu sidii libaaxa u geydamayaan kuwoogana ay bisadan yihiin aad bay uga xumaanayaan runtii marka haweenku way ku mahadsanyihin waanan bogaadinaynaa waa rutaa waa wax laga dhiidhiyo daawadayaal waxaad nagala socotaan iro t v waa gabagabadii barnaamijkeena su-aashan ugu dambeysan ku weydiinayo waxaa soo ifbaxaysa soo baratay beentii muuse biixa sheegayay weli iyo beentii hargeyso lagu dhodhoobayay waxaanu ogeyn been fara badan uu sheegay bal maanta waxyaabii ugu dambeeyey beenihi ugu dambeeyey ugu casriyaysnaa uu ka hadlayay bal loo sheeg runtii horta waxa weeyaan muuse waxa lii nin daad qaada xunba cuskay muuse niyad ahaan iyo quwad ahaan iyo ciidan ahaan iyo garasho ahaan wuu burburay qofka marka uu waasho waxa lii nin waalan walaalkii baa u fayo waa la xirxirayo de waa la fayadhooray waa la baxnaaniyaa muuse oo waashay oo maryihi tuuray waxaa kasii liita kuwa hoos fadhiyo weli u sabcinaya oo hadalka u sheegaya muuse wuxuu hadalka afka ku adkaynayaa isagoo og inuu baaba'ay oo socdo oo daadku sii sito ayuu haddana wuxuu leeyahay xasano waxaad isagoo madaxweyne xasan afka ku taagaya xasano waxaad samaynaysid waxba ma samayn kartid dhulkaan annagaa iska leh somalilan ba dowlad baa la yidhaahdaa yacni waxa weeyaan waa seeskii ugu dambeeyey waa nafbax waa kaluun biyo laga soo saaray muuse isaga iyo kuwa ka ag xabkaysta ee reer awdal iyo afarta kale ag joogjoogtaba qaarkood way sii socdaan way sii dhuumanayaan laakiin isagu wuxuu u egyahay inuu adkaysanayo weli oo uu dee lafa horanimo ku dagaalamayo marka muuse beentiisa iyo runtiisa cidna kala garan mayso meel walban way kasoo oodantay dowladaha caalamkana iminka dee meel walba runtaa loo sheegay ama un ha noqoto ama african union ha noqoto ama igaad ha noqoto yani shirkii hadda u dambeeyey midooda africa ee addisaba lagu qabtay wixii kasoo baxay waxay dabreen oo ay meesha ka saareen damicii abiyii uu watay iyo damicii dee beenta ayo halawsiga ayo muuse uu watay markaa waxaan kusoo gunaanadayaa
موسى وحكليتا كوا غير أوضل ولي أصعب تمايا كوا دبلاها اللوغي يري هلال هرقبتي كوا حتى اللوبا لانت كوا اللوبا لانت قادي يعني تلا عقا لغا قادي إن مدى أبن كوين لغا ديك دونو كوا اللوبا لانت قادي وزيرا لغا ديك دونو وامل مرك وامورا لغو كالتغي ورابيال يدعووين يحور نحتاجنتاي aya marka uu moos u dhaa jooga marka maalin dhow waxaad arki doontaa sida dawladda federaalka ay ballan qaaday magaalada Hargeysa oo laga farxanayo oo dadku ay ka yaacayaan oo macluul loogu dhintay oo ay nolosha soo xiranto oo askarta wax la siiyay la waayo oo kuwa shaqaalaha wax la siiyay la waayo dabadeedna laga baqay inay isbaarooyin iyo burcadnimadii yani dhuljiifkii ee awl baa salaamta lagu yaqaanay inay dib u soo baxdaan la filayaa marka inagu laakiin waxaan rajaynaynaa inta ka hor in xindaabkeena aanu u qeyb awl state ayno ka oodan doono dhuljiifka iyo dibjirinta muuse uu soo wado waa gartay in daawad yar inta soo gabgabeenayna in dhawaan in waxaan isoo deyn doonaa barnaamij xiiso leh oo ku saabsan in aragtida ku saabsan Dahir Riyale Bashir Sheikh Umar iyo dhamaan dadkii la kulmay in muuse biixi iyo wixii ka wada hadlayeen iyo ujeedada meesha maaday iyo wada hadalkooda ku saabsan yahay waa boqor ikii oo maanta martiigu ahaa watana qalabkiisii boqortooyada daawadayaalma waa silk iyo dahab haboodina dheeldheel intaan programka dambe idiin soo diri doono wabilaahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu